madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa soo gaaray magaalada Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta, waxaana garoonka diyaaradaha qaybta VIP-da ku qaabilay safiirka Soomaaliland ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta, Ambassador Baasha Cawil, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo hore ugu sugnaa magaalada Dubai iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta ku dhaqan. waxaana markii madashaasi soo gaadheen wafdigan uu gaadhwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanuna madashaasi kula kulannay safiirka Soomaaliland ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta, Ambassador Baasha Cawil. Safiirka Soomaaliland ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in wafdiga Soomaaliland uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo ay u kici timi doonaan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka isu taga Imaaraadka Carabta.